وسيدة إلى باتن سبتمبر سنة دلا باتن سيدة إلى باتن وحنا عمر جو حكوسو لبعض خلاص هذا وركا رئيس الوزراء كحجين كدل كأحمد كسمها رئيس الوزراء صالح جامع يا مقال هذا مقدشو عاصمة دل كوحو كده فريش وينها دبو إيجست أما دبو قابين تو حبرش هذا حكومة فدر الكأه سوماليا كاسي أو مدو سيدة حمال مودة لفلا يو إنه كسر هذا مقال هذا مقدشو عاصمة دل أنت أوسع هذا شركا وحد يرد لكو صار دونا مهمدة أي لدى هاي وحبر الشدة يسدو كالتين تيدا يدون أي كيف جليان قبر رؤي أقوي هانو إسجا كاليمد قبل الضلك يسدو كالدي بدا وحنا أنت وسعودة سدو كالوحيابها لغو بورين دونو وحاكم إذا دولة فدرة الكصومالية إن يسميسو ودو جوني أه أو لومر وحبر الشدة يدور إن عكال وزارة وحبر الشدة حكومة فدرة الكصومالية مسؤولين كصعود الكاس أي جوب جو كي ينسدو كالانا تلوين يو أركتيو كالدو من لغو أورورين دونو أنت شركة وسعودة xalafay la yaa muddo 3 maalmood ka dib in laga soo saaro war saxaafadeed laga hadlayo waxyaabaha shirkan si gooni ah diirada lagu saaray dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale South Africa ayaa kala saxiixday heshiis dhinacyada ay ku xoojinayaan ganacsiyada iyo sidoo kale horumarka dhaqaalaha waxaana kala saxiixday heshiiskan oo dawladahaasi u kala saxiixay wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda waddankaasi Koonfur Afrika iyo sidoo kale dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaana sidoo kale goob joog ka ahaa masuuliyiinka kale oo ka kala socday labada dowladood ee South Africa iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inta halkaas ay heshiiska ku kala saxiixdeen ama ay ku kala saxiixaan ka hor waxa dhacay kulamo ay dhinacyada kaga hadleen sidii Soomaaliya iyo South Africa ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha ganacsiga iyo arrimo kale oo dhowra dhinaca kale saaxiibey Alpha Fine dheeraad ah ayaa ka soo baxay duqeymo ka dhacay deegaanno hoostaga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug deegaanka Cade Kibir qiyaasi deegaan 15 km u jira oo lagu magacaabo Baaladheer ayaa lagu soo waramaya in xarumo ay shabab ku lahaayeen halkaas lagu duqeyay xogo aan helino ayaa tilmaamaya in duqeynta halkaas ka dhacday ay geysatay qasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac dagaalamayaal fara badan oo shabab ah ayaa la sheegay in halkaas ay isku urursanayeen sidoo kale waxaa halkaas ku yeelay goobo lagu tababaro dagaalamayaasha iyo sidoo kale xarun caafimaad oo lagu dabeeyo dhaawacyada markaas dagaalada ka soo gaara sidoo kale waxaa la sheegay in gaadiid halkaas uu yilay oo loo diyaarinayay qaraxyada iyo waxyaabo kale ay burbureen sidoo kalena diyaaradaha dawladda Mareykanka iyo Turkiga ay duqeyntaasi fuliyeen ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay shabaab ma jiro sidoo kale dhinaca dawladda waxa ay tilmaamtay in ilaa iyo 720 dagaalame oo ka tirsan shabaab la og yahay inay halkaas ku dhinteen ilaa iyo hadda se war rasmi ah kama aysan soo saarin dawladda duqeymaha halkaas ka dhacay oo faahfaahinta rasmiga ah ama qasaaraha rasmiga ah ay ka dhashay wuxuu ku soo kordhisay halkan ayaan kulugu soo gudbin doonaa maxkamadda darajada koobaad ee dambiyada culus ee shanta gobol ee Puntland ayaa maanta waxa ay xukunno kala duwan ku riday saddex eedaysane oo ka tirsanaa sida la sheegay kooxda Daacish eedaysanaha koobaad ayaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah halka eedaysanaha labaad lagu xukumay 5 sano ugu dambeena mid ka mid ah xubnaha xukumay ayaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah taasi ama waa 10 sano aniraade oo xabsi ah waana saddex eedaysane oo horey kiiskooda kala si gaaban kala duwan loogu kala dhageystay ugu dambeena maanta ayaa la xukumay markana caalamka hadii aynu eegno saaxiibyal dowladaha Ruushka iyo Turkiga waa Ruushka iyo Ukraine ayaa wali isku dhigan gobolka lagu magacaabo Crimea gaar ahaan magaaladaas dhinaca xeebta xigta ayaa lagu soo waramaya in duqeymo ay ka dhaceen kuwaasi oo kol hore Ukraine ay sheegtay inay ka saartay maraakiibtii dagaal ee waddankaasi Ruushka. Ruushka sarkaal u hadlay ayaa mar kale tilmaamay inay weerareen halkaasi oo ay sheegeen inay ku dileen askar iyo saraakiil Ukrainian ah kadib markii halkaas ay isaga baxeen maalmo ka hor. Waxaana la ogeyn qasaraha rasmiga ee ka dhashay. Labada dhinacba guulo ayay ka kala sheegteen dagaalka halka ka dhacay maadaama dhulkan uu yahay dhul Ukraine ku yaala sidoo kale se xoog ay ku haysato dawladda waddankaasi Ruushka. gudaana saaxiibey xogaan ay waydii wuxuu ku soo koray barnaamijyada wararka nadaba yar kugu soo gudbin doona gudaana wayga intaas khulaasada wararka waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya